السلام الله عليكم ورحمته وبركاته اسم غل أرق وناكسن صاحب هذا هلكن كحران وحن إذن كما هذا علنا يا أراد إيا فكرة ذاها كلا دون إيا السيدة نولا سعوتان هاد بادو ما هتنتين صاحب بيال أنا قونا وحن سكود دينا مرولبا وحيابو دن تقود كترجمة يا إيا حالة ذاها جيري يا دعدو ينكا إنا هلكن إذن كسو قد بين برامج كينا وحن سيكوبان وغسو قادان دونا arima ku saabsan wadanka Ethiopia si gaar ah arimihii muslimiinta iyo dawladda Ethiopia la xireeray sidaan halkan idin ka balan qaaday waxaan barnaamijkan si gooni ah ugu eegi doonaa marka laga reebo inaan waxyaabi hadda u dambeeyay si guud u guud mari doono deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha kaga aadana arintan ama deegaanada kale ee la midka aha ee muslimiinta sidaad la wada socotaan wadanka Ethiopia waxa wali ka taagan xiisada u dhaxeysa maamulka deegaanka oromada iyo muslimiinta xiisadaasi oo dawladda federaalka wadanka Ethiopiana aysan ilaa iyo hadda si toos ah u soo faragelinin madaxweynaha dawladda deegaanka oromaduna wali waxa uu ku adkaysanayaa inuu hawshii uu markii hore taba qorsheeyay uu halkiisii ka sii wado muslimiintana waxa ka go'an sida ay uga xun yihiin arinta la xiriirta qadiyada islaamka iyo duminta masaajida cabsi badan ayaa marka dhinaca muslimiinta hadgudubyada kala duwan ee masaajidda loo geysanayo ayaa wali taagan intaa waxaa dheer golaha muslimiinta ee magaalada Addis Ababa war ay soo saareen oo ay ku sheegeen dhimashada jumcadii la soo dhaafay ilaa 8 qof iyo sidoo kale in ay dhaawacyo tiro badan jiraan dadna xabsiyada loo taxaabay gudiga xuquuqul insaanka oo wali iyaguna leh wardadka haddaydan dambi ku haynin sii daaya baaqiyo kale tan soo saaraya oo ah dadka baraha bulshada lagu baahiyay la jid dilay ee booliska federaalku ay laynayaan waa in ciidamada la soo qabtaa oo sharciiga la horkeena maamulada islaamka ama dawladaha ay madaxdoodu islaamka yihiin dawlad goboleedyada tusaale ahaan Bishaanguul oo kaleeto Hareerida oo kaleeto way ka falceliyeen arintan siyaasiin kale oo muslimiina iyo culimo ka falceliyeena waa jira laakiin ninka ugu taytal sareeya muslimiinta wadanka Ethiopia maanta waa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ethiopia Dameke Mekano dawladda deegaanka maxaarada ayuu ka soo jeedaa wali ma uusan ka hadlin arrimahan dawladda federaalka ana sidii laga filayay ma aysan uga hadlin waliba waxaa jirta in dawladdu ay waayadan dambe waxyaabo badan oo muslimiinta la xiriira ay ka aamusan tahay oo ay ka mid tahay arintan maalinta dhaweeyta ka hadlaynay ee wasaaradda waxbarashada iyo xilliga carafada iyo shicaaradka islaamka oo hoos u dhac u jira intaas iyadoo ay taagan tahay oo xaaladu guud tahay dawlad deegaanka Soomaaligu Soomaalidu waa dawlad deegaanka boqolkiiba boqol muslimiinta aha marka laga reebo dadka deegaankaas shaqooyinka u jooga ee Itoobiyaanka kale taa ama cid kale taba waa dadka markii la fiiriyo qof Soomaali ah oo adduunka waxaabaha laga yaabay baa waxay ka mid tahay qof Soomaali oo ma jiro aan Qur'aanka aqoon waliba fiican u lahayn dunidu way ka yaabtay muslimiintu sida ay diintooda ugu fiican yihiin astural markii la dhaho inta badan wadamada iyagoo islaam dumarkoodu xitaa ma astur dumarkeena Soomaaliyeed iyo dadkeenu waxaad moodaa inaynu hoggaan u nahay hadda dadka muslimiinta ee diimaha kala duwan haysta xitaa nimankan carabta ahaa waxa weeye aad dhaqankii hadda waan uga fiicanahay laakiin cilada jirta ee maalmahan aadka loo hadalhayay ee eedeymaha badan ee ka soo baxayeen baa waxay ahayd in culimada golaha islaamka iyo maamulka iyo waxgaradka deegaanku dabcan niyadoodu waxaan u malaynaynaa inay ka xun yihiin laakiin waxa aad loogu dhaliilayaa in aysan marnaba ka hadlin arintan dhibaatada muslimiinta in aysan wax falcelin haba yaraatee ka sameyn dadka qaarkood baa waxay leeyihiin oo maamulka dhaliilaya culimadu iyo golaha islaamka deegaanka waxay uga aamuseen arintan maamulka raali gelinayaan oo maamulka xaggiisa darteed kama hadli karaan iyadoo marka dhaliilahaas guudi ay jireen oo in aysan marnaba ka hadlin maamulka deegaanka Hareerida waa laga banaanbaxay jumcadii la soo dhaafay Bishaanguul Gumus waa laga banaanbaxay Oromiya intaas oo milaa lix meelood baa laga banaanbaxay magaalada Addis Ababa waa tan laga banaanbaxay dadku ku dhinteen ba 8 qof masjid Anwar intaas oo dibadbaxyo oo dhacaya
deegaanka Soomaalidu kuma jirin wax masaajid ah oo jumcadii markii laga soo baxay ma laba qof intay soo timid xitaa shir jiray ay qabteen iyagoo luqada amhaariga ku hadlaya hadii ay dawladda la hadli lahayeen wax tar bay noqon lahayd baraarujin bay noqon lahayd laakiin ma aysan dhicin marka diinta islaamku dadka qaar baa waxay leeyihiin macid baa marti looga yahay maxay nimankan ee dadkan ee muslimiinta deegaanku waliba deegaanka Soomaalidu waan ka duwanaho deegaanka kaliya ee boqolkiiba boqol aanahay inay muuqatay ahayd laakiin ma aysan dhicin iyadoo arintaas ay taagan tahay oo ay meesha ku jirto baa waxaa soo baxday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar qoraal uu soo saaray qoraalkaas barnaamijka kan ka horreeya idinku sheegnay in uu hadalhayn badan Ethiopia iyo muslimiinta ka dhexdhaliyay oo dhaliilo badan loo jeedinayo madaxweynaha laakiin dadka waxyaabaha ayna fahansanayn ee laga yaabo waa waxay tahay baasha siyaasadda la yiraahday dana badan bay leedahay qofka siyaasiga ahna inta badan waliba siyaasiyiintu kala duwan inkastoo adduunku isku wada mid uun tahay oo qofka siyaasigi aysan jirin siyaasi mar walba boqolkiiba boqol dantiisa iyo tadiintiisa iyo tadadkiisa iyo deegaankiisa ka hormarinaya danaha kaleeto boqolkiiba boqol dunida dhan horta kama jiro laakiin waa la isdhaandhaama waa la yar kale roonya madaxweynuhu marka qoraalka uu soo saaray waxa uu kaga hadlayay waddanka Ethiopia inuu yahay waddanka keli aha ee ixtiraam buuxa oo boqolkiiba boqol muslimiinta loo hayo shicaaraadkooda ay mar walba ee diimeed ay leeyihiin ay muujisan karaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga BB-na ay yihiin kuwa mudnaanta ugu badan siiyay muslimiinta markii halkaas iyada la fiiriyo oo aysan jirin caqabaad waaweyn oo maanta la sheegan karo dadka muslimiinta ay tirsanayaan dawladduna ay dadaashay arintaas iyada gadaal dambu ku muujiyay madaxweynuhu inuu wixii dhacay ka xun yahay laakiin waxaa ka habboonayd bay dadka qaarkood leeyihiin dhaliilaya madaxweynaha inuu arintan si cad uga hadlo isaga oon Shimila Sabdisa ama Abiy Axmed ama BB ama cid kaleeto midna isagoo madaxweynuhu aan fiirinaynin inuu dareenkiisa isagoo muslimiinta matalaya uu arinta qadiyadan uu ka hadlo cambaareeya dhaliilo in uu dhacdo yar oo kooban ku tilmaamo dubinta masaajidda iyo dadka la leenayna ma ahayn laakiin madaxweynuhu waxa uu qiray inay shuhada ahaayeen dadkii meeshaas ku dhintay waa eray isaga laftiisu markii dhinaca kale laga fiiriyo macnayaal kala duwan xambaarsan laakiin dhaliil aad u badan oo kuwa luqadaha kaleeta ku hadlay Itoobiyaanka kaleeta iyo Soomaalidaba ayuu qoraalkaas uu madaxweynuhu soo qoray la kulmayaa welina socota deegaanka Soomaaliduna waxa looga baahan yahay in ay number 1 u noqdaan muslimiinta waddanka Ethiopia sababtu waxay tahay cid ka dhaqan wanaagsan oo diintooda kaga fiican ma jirto boqolkiiba boqol waa deegaanka kaliya ee muslimka ah tusaale ahaan waddanka Ethiopia dawlad deegaanadu ka kooban yahay dawlad deegaanka sidaamada oo ismaamulka sidaamada oo cusub waxaa la sheegaa in inta badan ay yihiin oo dadka qaarkood ay dhahaan nimankaas boqolkiiba boqol wax muslimiini kuma jiro iyo maya way ku jiraan laakiin waa dawlad deegaanka ugu yar inta dawlad deegaan ee kaleeto muslimiin baa ku wada dhex jira qaar bay madax ka yihiin tusaalana hadda Bishaan Gulgumuz oo kaleeto marka dawlad deegaanadaas iyo howlahaas kala duwan ee jira number 1 inay Soomaalidu u noqdaan oo deegaankooda u noqdo diintoodana ay difaacaan oo dareenkooda mar walba muslimiinta ku daraan iyadoon xumaan aysan ahayn way fiican tahay haddii aysan taasi dhacaynina waxaa fiican inaan lagugu qorin ama moori lagugu dhufanin ahaystaan la xiriira diintii uu ka soo horjeeda ee aamuska hadda doonto ugu dhame laakiin dhaliilo badan ayaa deegaanka Soomaalida loo soo jeedinaya qoraalka madaxweynuhuna uu la kulmay laakiin tartamo quraan iyo hawlo badan oo diinta lagu garab istaagaya haddana way ka socdaan deegaanka haba si kala duwanaadeen sidaas oo ay tahay culaysyadaas muslimiintu ay la kulmayaan
sida munaasabka waxa la leeyahay oo dad badan ay aad u soo jeediyeen qoraallo kala duwan ka qoreen in loo baahnaa doorka maanta ay deegaanka qaateen ku ka bedelan in ay qaataan adiga sidee kula tahay hoos ayaa noogu reebi kartaa fariinta waad mahadsantahay